وشركة مايرد سوماليلان او مانتا سي رسمي او فرمي مغالدة برعو وحا كسو قيب غالي بديبا مايرد قبلد كالدوين اي سوماليلان وچيد دا كولان كانين وا كورو قادستا هقا مينتا مايرد سوماليلان كولان كا او غورين با وحا فرايس لمركاسين سو دوييي مايرد قبلد كالدوين اي سوماليلان مرتد او مغالدة برعو دوقا ديگم دا برعو دمانتين بوحا ندلين نحي marka hore soo dhawaada degmadii burco ku soo dhawaada anagoo idin jecel oo idin rabna aad iyo aadna idin ka mahadnaqayna khaasatan maayorka caasimada in maanta shirkan lagu qabto degmadan burco lagu qabto aad iyo aad baanu meeyarada khaasatan meeyarka meeyarada uga mahadcelinayna sharaf bay noo tahay in toban meeyar oo meeyarada ugu waaweyn Soomaaliland maanta halkan uu uga furmayo seminar ama shir hawleed aan nidaahno maayirka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa sidoo kale tan gudoomiyaha maayirada Soomaaliland ayaa isaguna faahfaahinta bixiyay kulankani waxa maanta shinooga bilaabmay lagu toobarayo gudiga sare ama boordka sare ee ururka dawladaha hoose ee Algasal ee Soomaaliland iyadoo aan u mahadcelinayno maayirka Burco oo nagu soo dhaweeyay magaalada Burco dhammaan maayirada boordka sare ku jira shirkan oo ku saabsan sidii loo toobari lahaa boordka sare ee ururka dawladaha hoose iyadoo ay noqonayso markii hore in secretariat-ka amba shaqaalaha la toobaray imkana boordka sare la toobaro sidii loo sameyn lahaa advocacy and lobby iyadoo degmooyinkii saddexda ahaa ee loo qaatay pilot-kana ay bilaabmi doonaan ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray wasaaradda arrimaha gudaha waxa ka go'an inay si daahfuran ula shaqeyso dawladaha hoose iyo meerada waayo anagu la'aantood waxba waxqabadka iyagu ma muuqanayo arrimaha gudaha waxaanu ku faanaynaa waxqabadka ay muujiyaan meeyaradu ee xagga degmooyinka kulankana aad baan u faraxsanahay waxaan ku dhawaaqayaa inuu kulankii inoo furan yahay